السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتك احنا انتناك كسور وغرافيكس كسور وهذا مقال عصب ما انتو حن قاعدين الناس دي ستان بانر لو سمعيو هدي عن المركعة كله فنو create new وحن دوننا هنا سمعيني ستان بانر راح يوين بورر كتاج سيدة تاج او سمعيسان اي بير تاير دوادة كريدك انتي حفيسي دالا ديقو حفيسي دبادن كي يالي كمبينيه دي سيرفيسيسكو تكوغرين مركعة هدي عن سلاك نو سايس كي يو قاب كاوس ومين سيستم بانر كي هل كان عن كوسف كرا استي سيف كان تجي يا هل كان استم بانر هاو كا استم بانر مركا هل كان بات كي يجنسا انشيس هدي عن كي يو انشيس وين وعشان يصدن انشي افر بقول يصد دبي افر بقول يصد حصدن يصد حس ديتن انشي دبي صد بقول افر تاني يلي هدي عنو بدلنو سنتيمترس واسعاشن سنتيمتر يلا بقول كوبي 12.7 سنتيمتر مركا هل كاسد كي يجنسا مع سايس كا دي مركان مقع استن بانر قرو ان كرييت له ريزوليوشن كان واحد كدغه 72 مركه ستو سايز كا شي ويناادو ريزوليوشن كلا مركيس هوس حاجه هوس نقطه مركه واحد سمينا ام كو سمينا او بلاونا ان ديزاين سمينا ان مركه ان ديزاين كان سمينيو ان واه فيعن ان اديغو مركه داوتو aad adigu mid cusub sameeyso marka been tool kan isticmaalaya halkaas aan ku dhuftay kadib halka intaan ku dhuftay ayaan yiri xajini si aan shape yara sameysto kadib halka ma ku dhufanaya markaas shape kiigaan waan sameystay imka كم بان احنا قوان كلا كوبيني احنا تابنا يا كان ترول يا تشي كدي بكاو ساعة كالر كي كبدل يا كان سارة لفتي سنة كالر كي كبدل يا مركا انو كالر اسكا احنا استعمال يا بران كالر اسكا لوغا دا اذا كالر دا لوغا دا اذا استعمال يا كالر كادون تا استعمال كرتا مركا سي وغير شيب دون ادو كان سارة كان يروي نيني ان كيرو ينين يا كاكاله اوكي اوكي كوبيني لبدود مركا اسكو سلكت جرينسو هلكاس اساس بدو تشيز لبدود اسكو سلكت جرينس كيدو كانتر او تشي تاو او سو سو تشي مركا سو سو تشي دو واخا تاو تا كنترول اي تي ترانسفورم كيدو واخا تاو على سرايت كليك واخا ليداي فليب فيرتيكال ها كيدو بدنا واخا ليداي فليب هوريزونتال saas aan igu markaa ka dhigtay design ka samaysanayo waxaan dooranayaa circle baan doortay circle shiban saa soo weynay shift baan adli xajinaysa marka doonaysay inaanay circle shukaara ka khaldo minona ka dhaqaqaq kadib iyadan control j layon kala koobiyinaya marka labada layer halkan baa ka arkaysa markasta oo wax koobiyso ka saru ku select gareeyne control t d shift qabo kadib saw yareere kadib dhexda ku beeg hadii aad dhexda ku beegi kari weydo waxa samaynaysaa taas u salagtay garayso ayaad halkaas aad arkaysaa halkaas aad tagaysaa halkaas aad ku dhufanaysaa center markaa center ku kuu geynaya labada shape center ku kuu beegi markaa kan saraan bedelina kalarkiisa kaasaan ka dhiganaynaa okay markaa waxaan samaynaynaa hadaba waxyaabihii aan ku qorliin baan samaynaynaa markaa halkan baan soo dhiganayaa shape viewer marka imika waxa laga yaabaa photoshop marka soo furato hadii aan ku soo yar dhaweeyo aad si fiican u aragtid shape kan dhinacyadiisa si waa ram marka waxa laga yaabaa imika marka aad photoshop isticmaalayso ee taa ugu dhufato aan ku tuso sida asalka ah uu yahay waxa weeyaan shape ku marka soo marka u horeysa dhaw photoshop soo furato ee shape kan sameysan si saa tiraahdo geesiisu waa nooca waa dina aha waxa weeyaan maaha smooth oo ma soo rounded maaha ee waa sida tooska ah weeyaan marka haddaba sida rounded uga dhigan saa rounded ka ka yara qurux badan marka waan ku tuseysaa uga dhigan light marka aad ku dhufato adoon jiidaynin shiftina aan haynin bad ayar click ko oranaysa wuxuu ku soo saaraya pop up ka yara create polygonal ku qoranta marka waxa saarsa smooth corner smooth indents okay walle marka aad okay tiraahdo
wuxuu sameynayaa inuu shaybka uu ka dhigo rounded oo koornayaasha yara ka dhigi dhigo ka rounded boomka ka dhigay. Markaas saasaan ku diinayaa, saasaad uga dhiganaysaa haddii ay kuu noqon weydo marka hore aad isticmaalayso. Marka waxaa sameynaysaa mar kasta oo wax sameynaysana imka kaasi isagoo kuu select garaysan, haddaad istiraahdo halkaa shiif ku samee yuu isaga kaa dhigayaa eeg imka haddaan ku tuso yuu israacayaa imka kaa haddaan dhaqaajiyo circle-ka ayaa waxay isku dhigan kaa. Marka waxaa sameynaysaa control settings ka dheh, markaad doonaysa inaad shiif cusub samayso halkaa background-ka ayaad click leedo select garaysa, imka waxba ima select garaysana saasaad odhanaysaa okaas imika waxba ima select garaysana yuu dhaqaaqi kara kadib. Control J baa markaa odhanayaa, isagu baan kala koobiyinayaa saasaa leedahay. Markaa waxaan imika lasoo degaya, waxaan muxuu ahay lasoo furanaya waxyaabihii aan isticmaalayay. Haddii aan xoogaa hoos yaro dhigo oo aan qoraalada iska sii qorto, markaad samaynayso banner ee aadan cid u samaynayn shirkada, badanka waxaa layska isticmaalaa waxba layskuma xijiyo inaad information ku qorto oo muxuu ahay ay information saxa raadiso. Waxaa la isticmaalaa wax la yidhaahdo lorem ipsum, waadan tusi doonaa sugaan qorno. Marka waxaan ku tusayaa qaabka aad u samayn lahayd lorem ipsum-ka haddii aad xoogaa ila yar socoto. Marka wax kastood ku qurxin karto design-kaaga waad samaynaysaa, wax kastoo design-kaaga ku qurxin karto, imkaanu line-kaasaan ku darsaday, wax kastoo aad ku qurxin karto waad samaysanaysaa. Haddii aan iska bedelo kalarka, marka waxaan samaynayaa haddaba si aad lorem ipsum aad u generate garayso halkaas aad ku saasaad odhanaysa, saasaad tagaskaad saa u yara jiidaysa, saa ma u jiido waad sii deynaysa. Markaa lorem ipsum busku ayuu isku generate garaynayaa, waxaad yaraynaysaa farta sayskeed markastaad yarayso uu ku jiraa meesha lorem ipsumkii. Saasaad leedahay ilaa intaasaad ka dhiganaysa bis, saasaad leedahay. Imika text baan u sameeyey ka hooseeya businesska digital business-ka aan sameeyey ee muxuu ahaa title-ka. Markaa si aanay shiibibkaas kaaga dhaqaaqin, inta labadooda saa isku select garayso ayaad qufun ka taabanaysaa oo logaraynaysaa labadanna iska logaray si aanay kaaga dhaqdhaqaaqin. Haddaba intan dhexda kor u durki bis. Haddaba waxaan dooranaynaa iconiska aan isticmaali lahayn, halkan bay igu jiraan aniga. Kaas waa description-ka idii dhigaya link, muxuu ahay isagoo PDF BSD baan u jeedaa. Waxaad kala bixi kartaa markaa iconiska iyo wixii aad u baahatay aad ka eeganayso waad kala bixi kartaa. Imika haddii aan kaa kuga soo qaadano, aad buu u yaryahay markaad faylka dul keento, maadaama faylka sayskiisu aad u weyn yahay oo waxaana aad u yaryahay u yaraanaya markaa control T baa odhanaysaa markaa dhex keento waxba inaad raadisa isku diinka control T dhe. Haddaba si aa kalarka uga bedesho horta kuwan kalarkan ka bedelo. Kalarka waxaan siinanaa markaa markastoo design sameynayso isku day laba kalar wax ka badan inaadan isticmaalin. Haddii kale kalarada faraha badan leh way fool xumeynayaan, design-ki kaa fool xumeynayaan. Isku day inaad laba kalar wax ka badan isticmaalin. Kanna haddaba si aad kalarka uga bedesho imka maadaama aanu si fiican uga dhex muuqan, halkaasaad tegaysaa effects ku qoran tahay. Halkaa effects ku qoran tahay baad tegaysaa, click baa leedahay, kadib waxaad tegaysaa halkaa color overlay ku qoran tahay. Saasaad ugu dhufanaysaa, markaa wuxuu kuu soo saaraya daaqadan. Halkaas imika kalarkii waa ka bedelay, halkaasaad markaa kalarkaa bedelaysa ka dooranaysaa. Imika haddaan oraajkaa ka dhigo oraajku ka dhigaya, haddii cadaankii ku celiyana cadaanu ka dhigaya. Marka waxa weeyaan shayga markaadan halkan ku samaynin photoshopka dhexdiisa kalarkiisa aad kusoo qaadatay unbuu kugu jiray. Markaa
halkaas aad ka bedelaysaa. Markaa shiibibkan wada gelgelinayaa. Markaa haddaba markaad imika kalarkii ka bedeshay kii hore aad soo wada gelisa saddexdaba kalarka kolba mid gaar uga bedeli kari mays. Markaa waxaan ku tusayaa qaab fudud oo aad uga bedeli karto kalarka mid intaad kalarka ka bedeshay aad labada kalena uga bedeli karto. Markaa waxa weeyaan imika kaa u horeeya aan select garaynaa aan kalar ka bedelnay. Kadib waxaan leenahay right click, waxaan leenahay copy layer style. Copy layer style markaa taabato waxaad dul tagaysaa kii kale imika iconkaa kale aan ku dhufanayaa. Kadib waxaan taabanayaa right click, waxaan leeyahay best layer style. Haddana kan kale aan tagayaa waxaan leeyahay best layer style. Markasta markaa wixii aad kuwa hore kusoo samaysay oo dhan wuu kuugu samaynayaa, kan kale wuu kuugu samaynayaa. Haddii aad kalarka ka bedeshay wax walba wuu kuugu samaynayaa. Markaa haddii aad doonaysa inay isku mid kuu noqdaan halkaas unbaa tegi doontaa, waxba mar labaad masan samaynaysa. Halkaa intaad tagtun baad aynbaad copy layer style leedahay, kadib halkan baad tegaynaysa. Iminka xitaa markaad Photoshop joogto alto aad ku kala koobiyeyn kartaa sida Adobe Illustrator. Shiibiska aad doonaysa adhobo ood ku kala koobiyeyn kartaa adoo alti xijinaya inaad jiido shiibka. Markaa iminka saas laymankaagan u sameeyey waxaan samaynayaa. Markaa qoraalkii baan doonayaa inaan iminka samaysto. Cursor baad soo control J leedahay oo soo jiidinaysaa, kadib halkaa waxaan ku qoranayaa money. Markaa waxba titleskayga ha ku dayso dhan kuwaasoo kala samey. Markaa waxaad doontaad ka dhigan kartaa titlekaa. Waxaa loo baahan yahay inaad meesha buuxiso ood qoraal geliso. Markaa aan kala koobiyeynaa qoraalku, waxaan kala koobiyeynaa qoraalka control J baan taabanayaa. Waxaan bedelayaa iminka hadaba kii qoraalka meesha ku qoran. Qoraalkii baan bedelay. Markaa kaasaad muddo inuu booska cudhiidhi ku yiri kan baan saa u yara durkinayaa. Waxaan ka daba durkinayaa kan. Qoraalladaan yara simayaa. Markaa haddaad istiraahdo imika labadaa shiib kuma sinna, waxaad soo qaadanaysaa ruler, taasaad soo qaadanaysaa. Haddii aanay active ku ahayn, haddii aad taabato control iyo R imika oo qarsoomaysa. Haddii aanay markaa active ku ahayn aanay kuu muuqin, waxaad taabanaysaa control iyo R. Ama waxaad samayn kartaa inta view tagto inaad halkaa hoose tagto ood halkaa ka eegto ruler oo taa control R. Rulers waa ku dhufanaysaa oo kuusoo baxaysaa. Waxaa ku fiicanta markaa intaas usoo jiidato ayaad kaa ku beegaysaa iminka labadan shayb kan uu ka hooseeya labada shayba. Markaa horta kan dhexda ku beego saayara durki, kadib waxaad samaysaa isaga iyo isku select garee polygonalka, kadib kor yara qaad. Markaa saasaad ugu simanaysaa shiibabkaaga, kadib hadhowna saas baad isiga celinaysaa. Waxaan samaynaa markaa qoraalladana saasaan u simaynaa aynu simayhin, kadib labadan baan saa usoo durkinaa. Qoraalkaasaan simaynaa bis imiko inoo simiin saddexda qoraalba, kadib kan shiibkan baa saa usoo durkinaysaa labada layn dhexdooda keenaysa. Qoraalka inoocay imika saasay inoogu simiin. Haddaba aan ku beegna dhexda dokumentka saddexdooda intaa saa yara durkino. Halkaas waxaan samaynaa haddaba qoraallaan hoos dhigayna. Markaa waxaa samaynaysaa haddana lorem ipso kii ayaa iska generate garaysanaysaa, tegisaa saas unbaad yar tiidaysaa intaa oo yareynaysaa unfarta yaryare. Markaa saas markaad tiraahdo ayaad waxaa ku dhufanaysaa qoraalkii, waxaad samaynaysaa dhexda ka dhig halkaa layout kaasna waxaa ka dhigtaa center. Okay, markaad saas oo imika saan oo kale wax u qoraysa centerku ku fiican, waad kala koobiyeynaysaa control J dhekana hoos dhig, control J dhekana hoos dhig. Markaa saa markaad tiraahdo waxaa iminka inaga dhiman inaan halkaana sawir gelino, halkaana contactiskii ku qoran xaggaana loogadi keeno. Markaa waxaan iska xiraynaa shiibkan
sawirka doonta warka gelin karta imika sawirka san gashanaya sawirka na soo furtaano sawirka ma gashanaya oo ugu jiri computerka marka saad u keento waxaad ku dhufanaysa seerka shalabada seerkalta sare oo deeganaysa waxay noogu qoran ellipse 1 copy sawirka ku dhufanaysa oo soo jiidisa hoos baa soo jiidisa marka waxa sameynaysa ellipse waka saas aad dul dhigaysa hadaba imika marka aad halka duugayso sawirku waa fargeys ma la'e ka seerkashi inoo ma la'e haddaan imika saa kaga tagnana oo naga foorxumayna marka waxaad jirta right click baad leedahay halkaasaad ku dhufanaysaa create clipping mask markaad ku dhufato seerkal ku dhex gelinaya sawirka imika saas ku qurux badan yahay imika markaa saa ku diiso waxaad samaynaysaa loogadiina soo qaad anu loogadayda iska soo gashanaya loogadaad markaa haysa aad combinigaad soo gelinaysaa adigu ciddaad u samaynayso halkaasaad saaraysaa marka halkaas marka aanu magac ma raacinay magaca laakiin raacinaysa marka combiniga u samaynayso waxoogaa waxaa muddaa kalarka loogada iyo kaniinayro kala duwan marka waxaa samaynaysaa kuwan baad logo ka qaadaysaa waxaa samaynaysaa waxoogaa oon yareekaysiinna kalarka saasaa ugu dhufanaysaa wuxuu leeyahay halkan wuxuu ku leeyahay idrover tugki marka saasaa ugu dhufanaysaa halkaasaa ugu dhufanaysaa waka kadib waxaa leedahay waxaa ku dhufanaysaa haddana kan hoose saasaad leedahay dhego click waxaad samaynaysaa halkan baa ku dhufanaysaa colorisk markaa saad doorato colorka waxaad samaynaysaa kuwan kalena waanu wekeysiinna click baa leedahay waa ku dhufanaysaa gibigooda si aa ugu wekeyso kalarka haddii loogada iyo ay kala duwanaadaan kalarka loogada iyo kalarada aa isticmaashay waxay noqonayaan isma yeelanayo bannerka iyo waxaad samaysay toon marka waxaad samaynaysaa inaad isticmaasho badan kalarada ay ka kooban tahay loogada lagu siiyey ee combiniga wax kuu dirsaday uu ku siiyey waxa imika inaga dhimano inaan halkaa contactiski soo dhigno waxaad samaynaysaa markaa ama waxaad lasoo degaysaa sawir call ah oo phonki yar ah ama waxaa ku dhufanaysaa halkaas shibisku ay ku jiraan rectangle ay tuug ayaa right click leedahay halkaasaad custom shape tuugkaasaa ku dhufanaysaa kadib halkan waxaa ku jira shibis aada u fara badan oo aada isticmaali karto iminka anu kaasaa soo qaadanaya taleefanka saasaan leeyahay iska xidh kadib halkaas shifti qabo si uu si fiican kuugu samaysmo saa usoo jiid markaa siide beso kaa uu inoo samaysmay kalarka cadaan ka dhig okay de bisalkaa saas de saa ugu yar hagaaji kor yar qaad markaa qoraalkanba iska soo control jeede soo qaado waxaad samaysaa lambarkii ku bedel markaa lambar waxaa lambar maaha saxa waxunbaad iska qoreysaa dee laakiin markaa aad cid u samaynayso waxaad ku qoreysaa lambarka kambeniga ay ku siiyaan in loogu qoro contacts ahaan ay isticmaalaan lagala soo hadlo marka iminka markaad saasaan ku dhamaynay saas ku dhihi iminka stand bannerkeeni systemkaas saasaa loo sameynayaa haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe saar haddii aad muuqaalka ka heshana like noo saar aad iyo aad mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wixii su-aalihi aad qabtaan waxaad iga soo weydiin kartaan linkiga aan hoosta idin dhigay telegramka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu